ku faraxsanahay inaad muujisaan sida aad u diidan tihiin ee aad marnaba raalli uga ahayn in lagu soo xadgudbo dhulkiina. Waxaa lagu sheegay is-afgaradka beenta ah ee dhex maray Muuse bixiyo aabbi ma aha mid sharciya, waa xadgudub lagu sameeyey midnimada dhulka Soomaaliyeed, mana haysto sharci, wuxuuna baal marsan yahay dhammaan sharciyada u degsan dowladaha caalamka. Sidaas darteed waxaan cod dheer ku leenahay, maya marnaba suuragal ma noqon karto heshiis ku sheegu. Waxaanan u huraynaa naftayada, maalkayaga, sidii aan u joojin lahayn una difaaci lahayn dhulkeenna iyo midnimadiisa. Haddaan nahay siyaasiyiinta aaminsan midnimada Soomaaliyeed ee ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaan mar kasta ka shaqaynaynay in aan wax loo dhimin nabadda midnimada Soomaaliland. Waxaan dowladda aan ka midka nahay mar kasta ku dhiirigelinaynay in wadahadal lagu dhammeeyo mushkiladda Soomaaliya iyo Soomaaliland dhex taalla, oo aan marna la faragelin arrimaheeda gudaha. Bal taasi beddelkeedii, waxaan kala kulannay maamulka Soomaaliland inay nagu cadaadiyaan fikradda aan aaminsannahay ee midnimada Soomaaliya. Waxaana siyaasiyiinta midnimadoonka ah qaarkood la kulmeen inay tegi waayaan geeridii waalidkood, taas oo ku dhacday mas-uuliyiin tiro badan, taasi oo ka soo horjeeda diinta Islaamka, dhaqanka Soomaaliyeed, iyo xaqa muwaadinku uu leeyahay inuu fikraddiisa iyo wuxuu aaminsan yahay si xor u soo bandhigo. Haddaba annagoo ah siyaasiyiinta shacabka ka soo jeeda gobolka Awdal ee ku nool magaalo madaxda, waxaan sheegaynaa maamulka Muuse Biixi inuu naga dhammaaday dulqaadkii. Waxaan muddo 7 sano ah nalahayd, waxay ila tahay haynila ahaato. Haddaba maanta waxaan ku leenahay, maya nalama aha, waxay kula tahay. Waxaan ku samraynay waxay ahayd innaga ayaa wada joognay, laakiin mar haddii aad dahday dhulkiinii ayaan bixiyey, ma jirto sabab dambe oo aan ku sii wada joogno. Waxaan qaadi doonaa dariiq kasta oo aan ku difaacanayno dhulkayaga, marnaba ogolaan mayno intaa ka mid ah cadu qaato dhulkayaga. Dadka ku nool Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan oo aanay sugin inta cadowgu soo gelayo dalka, ee ay soo afjaraan maamulka gumaysi adeega ah sida ugu dhaqsiyaha badan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isu diyaariyaan difaaca dhulkooda. Waddada keliya ee aan cadowga kaga adkaan karnaana waa inaan meel iska dhigno waxa dhexdeena yaalla, oo aan u midowno iska celinta cadowga guunka. Muuse, waxaan ku leeyahay, ragga aad dhulkooda damacday waa raggii bancaseeyey. Aan ku xasuusiyo tixdii waagaa laga yidhi, wataa dhiig ololeysa, wataa dhiigga xardhan, wataa rag dhabaan dhabayo, hadhowbaa dhurantaa, ma dhex joogin tiraa, waa dharaara dhacso. Abii, waxaan leeyahay, waa lagu digtaa hadduu ruux ku danaan jiray. Baldayaay sagiirkii wakaasii dabayshaday, isagay tiisa haysataa, wuxuu Soomaaliya la iska daayay. Waxaan halkan uga mahadcelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee isu taagay difaaca dhulkooda ee ku nool qaaradaha kala duwan ee dunida. Waxaan kaloo ugu mahadcelinaynaa dowladaha aan saaxiibka nahay ee nagu garab istaagay qadiyadan masiiriga ah ee si cad oo bareeda u muujiyay mowqifkooda. Soomaalidu waxay tiraahdaa libaax nin galay iyo nin galaday waa kala ooya. Waxaan ognahay kuwo badan oo dowlada oo dhabarkoodu muuqdo, laakiin waqtiga ayaan u deynanaa waqtiga. Abka Dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahabalaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.